Wasaaradda Dastuurka arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland waxay magaalada Garoowe kulan ugu qabatay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garoowe iyadoona kulankaasi loogu wada tashanayay dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta murtaasi ku saabsan waxaa Garoowe noogu diyaariyay wariyahanna Asad Saciidad. Kulanka soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka Puntland waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiir dowlaha madaxtooyada xilka golayaasha, xeraaliyaha guud, aqoonyahano ardayda jaamacadaha. Cabdifataax Saciid Caynab, wasiirka wasaaradda dastuurka Puntland, ayaa sharaxay ujeedada kulanka. Ram fiican oo halkan isugu nimi waxa weeye dood in laga yeesho taariikhda uu soo maray dastuurka Soomaaliya iyo fahan buuxa inaad bulshadu ka hesho waxa uu yahay dastuurku iyo qaybaha uu soo maray, marxaladaha uu soo maray. Waxaan filayaa cidda dhakhaatiirta loo soo xulay arrintan inay dadka ka gaarsiin doonaan fariin cilmi xabaarsan oo mataqaanaa ka sheekeynaysa taariikhda dastuurka uu soo maray, si dadku ay u fahmaan marxaladihii dalka uu soo maray, dastuurkan uu soo maray. Maanta la rabo in la qabyo tiro ay Soomaaliya gaarto 2022 dastuur waddan leh dastuur saxa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha hay'adda gargaarka sharciga, ayaa sharaxay macnaha dastuurka iyo qaab dhismeedkiisa. Haddii aan wax ka yiraahdo insha allahu xagga dastuurka, dastuurka sidiisaba sida horey loo sheegay ama aad u taqaaniin waa aasaaska qaybaha dowladdu ay ka kooban tahay iyo shaqadeeda iyo mas-uuliyadeeda. Kelimada dastuur waa Iraani, waa Persian, macnaheedu waa diiwaanka shuruucda lagu qoro. Constitution-kuna waxa weeye waa Faransiis, constitute bay ka timid, waa order ama regulation. Sideedaba dastuurku waa qayb ka mid ah qaybaha sharcigu uu ka kooban yahay. Sharciga sidiisaba haddii aan sawir yar idinka siiyo waa shay ballaaran. Waxaa lagu masalaa oo laga soo qaadaa geed foorara, geed la foorariyey. Geedka jiriddiisu waa sharcigii, laamihiisuna waa qaybihii. Wuxuu qaybsamaa marka sharcigu sidiisaba guud ahaan laba qaybood buu qaybsamaa: qayb sharciga caalamiga ah iyo sharciga localka ama se maarta domestic local yiraahdo. Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, wasiir dowlaha uu xiriirka golayaasha iyo madaxtooyada, ayaa ka sheekeeyey bilowga dastuuradii soo maray Soomaaliya 1888-kii baa waxaa la yiraahdaa taariikhda dastuurka Soomaaliya buu ka soo bilowdaa 1888-kii. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday baa la yiraahdaa heshiisyo u dhexeeyey xoogaga gumaysiga iyo beelihii Soomaaliyeed sida Talyaaniga, Talyaaniga Soomaalida, Talyaaniga Soomaalida, Ingiriiska Soomaalida, Faransiiska iyo Soomaalida Itoobiya. Waxaa la yiraahdaa dastuurka casriga ah ee Soomaaliya wuxuu bilowday November 1948 oo ahayd waqtiga qarabada midoobay uu ogolaatay Soomaaliya in Talyaanigu uu siiyo inuu sii hayo dhulka Soomaaliya. Markaasna Talyaanigu uu sameeyey qoraal la oran jiray wafiiqo. Asad Saciidad, Puntland TV, Garoowe.